wanaagsan saaxiibayaahalka waa telefishinka caalamiga NST V xaruntiisa dalka Mareykanka ugu soo dhawaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadano wararkii wixii saha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka qodobada ugu door karoon maanta waxaa ka mid a xaaladda degmada walloweyn oo maanta deggan al-shabaab oo dadka afduubtay gobolka sanaag taliya oduwaa waan ku raajoognaa dadkii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay galgaduud madaxweyne qoorqoor oo guddi wasiiraha u saaray saraakiishii lagu laayay galgaduud iyo golaha wasiirada oo ansixiyey dhowr hindise sharciyeed qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan barnaamijkeenna wararka ee telefishinka caalamiga ns t v maalinnimadu waa jimco taariikhdu ku dhigan tahay 11ka diseembar sanadka 2020 kuna soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan ugu horrayn aynu ku bilownay xaaladda degmada walloweyn oo maanta deggan waxaa maanta deggan xaaladda degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose kadib dagaal culus oo maalmahan ka dhacayay deegaankaasi dagaalkii ka dhacay duleedka degmada walloweyn ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamayay degmada walloweyn mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa si kulul uga hadlay dagaalada iyada oo sheegay in la qaboojiyo dagaal beeleedyada ka dhacaya degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose shalay ay ahayd markii dagaal culus uu dhex maray ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya iyo kuwa daraaweyshta maamulka koonfur galbeed uu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo walloweyn dadaalo lagu joojinaya colaadda ka socoto duleydka degmada walloweyn kaasi oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka shabeellaha hoose kan koonfur galbeed iyo dowladda soomaaliya dhinaca kale al-shabaab oo dadka afduubtay sanaag dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaa 3 qof oo shacaba oo ka ganacsada dahabka buuraha laga soo qodo waxa ay ka afduubteen deegaan ka tirsan gobolka sanaag 3 qof ayaa laga kaxaystay deegaan lagu magacaabo milxo oo ka tirsan gobolka sanaag halkaasi oo ay muddo saacadaha gacanta ku hayeen dagaalamayaasha al-shabaab taliyaha qaybta booliska ee puntland gaashaanla dhexe bashiir cali maxamed ayaa sheegay in maamulka puntland uu ku howlan yahay sidii al-shabaab ay dadkaasi kaga soo furan lahaayeen isla markaasina uu rajaynayo in ay soo badbaadiyaan weli lama oga sababaha loo afduubtay dadkaasi inkastoo la helayo warar kala duwan oo aanan rasmi ahayn geesta kale taliya oduwaa waan ku raajoognaa dadkii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay galgaduud jeneraal oduwaa yuusuf raage taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si adag uga hadlay saraakiishii dhowaan lagu laayay weerar ka dhacay duleydka degmada balanbal ee gobolka galgaduud taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilkii saraakiisha ciidamada qalabka sida isla markaasina uu rajaynayo in gacanta lagu soo dhigi doono sidoo kale taliya oduwaa ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey weerarka lagu dilay saraakiil ka tirsanaa militariga soomaaliya hadalka sarreeya guuto oduwaa yuusuf raaga ayaa imaanaya xilli weerarkii ka dhacay galgaduud lagu dilay saraakiil tiradoodu gaarayso ilaa iyo 6 qofood kuwa oo la sheegay inay ka soo baxeen xerada tababarka xoosh ee magaalada gureceel hase yeeshee maleeshiyaad hubaysan ay rasaasiyeen xilli ay marayeen deegaanka cagfurole oo u dhexeeya degmada gureceel iyo balanbal madaxweyne qoorqoor oo guddi wasiiraha u saaray saraakiishii lagu laayay galgaduud axmed cabdi kaari iyo qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka geelmudug ayaa si kulul uga hadlay dilkii 9-kii bishan loogu geystay saraakiil ka tirsanaa xukuumadda federaalka soomaaliya ee ka howlgala deegaanada galgaduud madaxweyne qoorqoor ayaa magacaabay guddi xaqiiq raadin ah iyo baaris si loo helo baaritaan dhab ah oo la xiriira dhacdadaasi guddigani ayaa waxaa hogaan u ah wasiirka amniga gudaha axmed macalin fiiqi iyo wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta iyo dowladda hoose cabdi maxamed jaamac sidoo kale waxaa xubnahani guddigani qayb ka ah wasiirka warfaafinta wasiiru dowlaha cadaaladda xeeraaliyaha guud ee galmudug taliyaha nabad sugidda galmudug kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska kumeelgaarka gudoomiyaha degmada gureceel gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb iyo gudoomiyaha degmada balanbal wasiirka warfaafinta ee maamulka galmudug axmed shiraf lagle oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey guddiyadan la magacaabay guddigani ayaa la filayaa in ay keenaan xog dhaba taasi oo suurtagelin doonta in gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey dilka isla markaasina cadaaladda la horkeeno weerarkii ka dhacay inta u dhexeysa gureceel iyo balanbal ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 6 sargaal oo ka tirsanaa militariga soomaaliya golaha wasiirada oo ansixiyey dhowr hindise sharciyeed
shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo uu shirku dominayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyay gudiga maamulka hay'adaha saadaasha hawada Soomaaliya hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadda qeyraadka dhulka hoostii hindi sharciyeedka xayiraadaha iyo waliba dambiyada dhaqaalaha habraaca siyaasadda diyaarinta hindi sharciyeedyada iyo waliba hindi sharciyeedka ruqsadaha ganacsiga hindi sharciyeedyada iyo siyaasadaha la ansixiyay ayaa muhiim u ah hay'adaha dowladda waxa ayna hagayaan habraaca maareynta sharciyada iyo waliba shaqooyinka waxayna golaha ku ansixiyeen wada ogol kuwaasi oo ay soo gudbiyeen soona diyaariyeen wasaaradda maaliyadda ganacsiga cadaaladda iyo waliba gadiidka gudiga maamula hay'adaha saadaasha hawada Soomaaliya ayaa ka kooban 11 xubnood oo ah khubaro iyo aqoonyahanno Soomaaliya waxa ayna qayb ka yihiin qorshaha dowladdu ay ku xoojinayso dhismaha hay'adaha dowlista hawada golaha wasiirada ayaa si wada jira ugu tacsiyeeday helada lixdii sargaal ee lagu dilay duleedka balanbal waxa ayna falkaasi ku tilmaamay mid laga xumaado iyadoo uu socdo baaritaano xoog leh oo lagu soo qabqabanayo kooxii falkaasi geystay si cadaalada loo horkeeno gunti iyo gunaanadkii Marooko iyo Israa'iil oo dhex maray heshiis caalamiya dalka Marooko ayaa noqday dalkii ugu dambeeyay oo ka tirsan jaamacadda Carabta isla markaasina ogolaada inuu xiriir diblomaasiyadeed la yeesho Israa'iil waxaana heshiiskani garwoodayn ka ah dowladda Mareykanka ee haatan waqtigiisa sii dhamaanaya ninka hoggaaminayo Donald J. Trump qayb ka mid ah heshiiska Mareykanku waxa uu ogolaaday inuu aqoonsado sheegashada Marooko ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee saxaraha galbeed waxaa dhulkani ay isku hayaan Marooko iyo jabhada Polisario oo ay Aljeeriya taageerto oo doonaysay inay samaysato dowlad madax bannaan Marooko waa dalkii afraad ee heshiis noocan ah la sameeyay Israa'iil tan iyo bishii Agoosto sidoo kale Israa'iil ayaa heshiisyo dhowaan la gashay dalalka Imaaraadka Carabta Bahrain iyo Suudaan inkastoo heshiiska noocaasi ay cambaaraysay dowladda Islaamiga ee Iran saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyagoo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee STV xaruntiisa dalka Mareykanka barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxa ay la socodsiinayaan anigoo Ibrahim Jimuniya tan iyo barnaamijka midlacina nolol kulante assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.